deegaanka xagal ee galbeedka hargeysa ayaa maanta waxaa la dhagax dhigay qayb labaadii oo lagu kordhiyey dhismaha dugsiga xifdiga qur-aanka iyo barashada diinta islaamka oo dhowaan halkaasi laga hirgeliyey. sheekh adan xaaji maxamuud aadan siir oo ka mid a culimmada waaweyn ee somalilan ahna isku xidhaha hawshani ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qaybahan cusub ee lagu soo daraayo iyo dadka maalgeliyey kuwa ay yihiin. alxamdulilaah, ilaahay baa mahadleh. maanta waxaynu halkan iskugu nimid inaynu kitaabka ilaahay noolayno, aa arkayseen caruurtii sida ay higaada u akhriyeyso. maalin dhowna insha allahu tacaala qur-aankii ay xiftihi doonaan. madrasadaa hore waxaa dhixiyey ilmo maxamed cali iyo caasho gadiid ahelkaasi caayladda keliya ah ayaa 7,000 dollar ku bixiyey dhismahaas. ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydiyo. dadku waa kala tegayaayo, aakhirana waa la kala tegayaa, adduunyada gudaheedana waa la kala tegayaa. waxa keliya lagu kala tegayaana waxa weeye qofba inta uu ilaahay dartii wax u qabto ee uu khayrka wax ku darsado. maanta waxaa kaloo la dhagax dhigayaa qayb kale oo madrasadii ka mid a, waxaana bixiyey reer maxamed cabdilaahi qaalib oo uu ka wakiil yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi qaalib. waxaa kaloo ka sii wakiila yuusuf warmahaye oo runtii ka mid a almis group, islamarkaasi dadka u ololeeya in caruurta wax la baro oo diintooda la baro oo aqoontii kale la baro, aada iyo aada ugu ololeeya oo runtii buddhig u ah hawshan aynu maanta wadno, iyo macalinkaa lacagtiisa bil walba la bixiyo dadka sababta u ah, maxamed cabdilaahi qaalib oo xanuunsanaya oo isaga madrasadan qaybta lagu daraya loo bixiyeyna waa xanuunsanaya, ilaahay caafimaada siiyo. ilaahay waxba kuma aha, kaafiyo nuun dhexdood ayaa ilaahay wax ku bixiya. caruurtaa qalinqoyankee qur-aanka baranayaa u ducaynaya, annagaa u ducaynayna, deegaanku dhan baa u ducaynaya, ilaahay caafimaad ha siiyo. madrasada ay dhagax dhigayaan ee qur-aanka ay ugu gargaarayaanna miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. waxaa kaloonu halkan uga ducaynaynaa guddida khayrka badan leh ee deegaanka oo runtii ugu horreeya ismaaciil oo dhinacayga taagan. ismaaciil waxa weeye isagaa bixiyey dhulkii hore ee madrasada laga dhisay, kan kalena maanta isagaa bixinaya. isagana waxaanu leenahay jazaakallahu khayran. yuusuf warmahaye oo isagu ka wakiila ururka elmis oo hawshan iyana qayb ka qaata ayaa ka waramay qorshaha horumarineed iyo marxaladihii ay soo martay madrasadani. alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadda iska leh. intaa kadib kolley maanta xagal baynu joognay maxadkii xagaleed oo muddo kooban imika ama 2 bilood aan gaarin hadda shaqaynayay. mirihiisuna runtii ay inoo muuqdeen oo maanta arday imika 37 arday ay hadda ku jiraan, gelinka dambena weliba ay soo galaan. khayrka intaa leeg waxa weeye intii bixisay ismaaciil buraale axmed ugu horeeyo, sheekh aadan oo awalkii bilaabay masaajidkan iyo mugaransa iyo aasaaskan meeshan, iyo dhammaan deegaanka oo dhan waxa weeye aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa. baahi baa keentay maanta in qaybtan labaad lagu daro oo waa arkaysaan waxay noqotay markaa in baahidii runtii ardaydaasi ooman ee diinta ilaahay u ooman in wax lala qabto. waxa suuro geliyey arrinkaasi maxamed cabdilaahi qaalib oo hadda waddanka netherland ama holland jooga. maxamed hadda waa iska xanuunsanayaa, laakiin ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro. ilaahay ardayda yar ee baahan maanta ee diinta ilaahay u baahan ee u gargaaray dhismaha ugu darana, ilaahay ducadooda ha u aqbalo. cabdiraxmaan cabdilaahi qaalib oo lacagtaasina soo gaarsiiyey 4,000 ee lagu qandaraasay meesha, oo injineer axmed oo markii horeba isagu meesha dhisay, imakana qaybta labaadna ku daraya sheekh aadan oo ugu soo horreeyey gurmadkii ugu soo horreeyey bixiyey. waxa weeye aada iyo aada baynu ugu mahadnaqanaa dhammaantoodba. haraad badan oo diineed baa runtii jiray deegaankana. waxaan ku boorinaynaa in halkaasi maanta ay marayso magaaladu in kor looga sii qaado oo ardaydaasi iyo macalinkaasi runtii sidii midho wanaagsan uga soo bixi lahaayeen waalid laisla kaashado. wixii kale ee ma garansahay xaalxaala
ee magaran sayid deegaanku baahan yahay haday macalin noqoto iyo haday markaska ka warheyntisa noqotana kulli almis baa iyadu ka warheyn doonta aan aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa odayaasha deegaanka ayaa u mahadceliyay cid kasta oo kaalin ka qaadatay hirgalka maxadkan deegaanka xagal oo bulshadu ay si mutadaw xilma ah ay u hirgeliyeen ilaahay diinta wuxuu ku sheegay inta surul ahayn suru kuma yeeso bid aqdaamkum kuwa diinta u gargaara ilaahay isaguna u gargaara marka sheekh aadan oo isaguna arintaasi abaabulkeeda iyo hadii bid maayo ficilkeeda baa isaguna lahaa iyo qolooyinka faraha badan leh iyaguna maanta mucaawinadana soo siiyey intaba aad baan ugu mahadnaqayna jasaakallah khayra annagana waxaana la gudban hadaanu nahay odayaashii deegaanka iyo dooxa inaanu ku dadaalo anigu dhulkaa waxaanu bixiyey aabahay inuu makarasa waqfi u noqdo oo diinta aan ugu gargaaro ilaahay dadkii soo bixiyeena ninkaa sheekaha maartay shaqaadan siiro iyo yuusuf warmahaye iyo culimada kale iyaguna haddee bed maayo deeqda inoogu soo deeqay intaba mahad baan u celinaa mahad waxaa leh almis oo yuusuf warmahaye isna nala joga halkan waa arkisaano waxa ka dhiganaya toddobaatan arday ayaa halkan ku jira oo dhawaaqooda maqlaysaa wuxuu sheekh aadan halkan un maaha hargeysu ku wadaa khayrka degmooyinka hareerada hargeysa ayuu wax wacaynkaasoo midhan ah ka wadaa ilaahay aakhirana ka siiyo khayr iyo barako wixii kale iyaguna soo baxsanaa iyagana sidaa iyo sileeg baan u rajaynaynaa